halkan waa wadada makaal mukarama waxaa saameen xoogan ku reebay qaraxi xoogan ay shalay ka dhacay waxa burbur xoogan uu soo gaaray dhamaan goobaha ganacsiga ku yaala hareeraha laamigan qasaare isugu jira naf iyo maal ayuu geystay qaraxa dadkani waa ehelada dadka qaar ee halkan ku nafwaayay waxay wali baadigoobayaan meedadka qaar ee dadkooda ay wali laasan yihiin sidoo kale waxay gurayaan qaar ka mid ah hantidooda ganacsiyeed ee u badbaaday wadadan makaal mukarama waa wada halbowlo ah caasimadda soomaaliya muqdisho amnigeeduna waxay ahayd mid aad loo sugayay balse waxaa ku batay weerarada ama qaraxyada halkan lala soo beegsado iyadoo ay waxyeelo ka soo gaarto inta badan dad shacab ah maraan tagnay goobtii ay shalay wax ka dhaceen ayaa waxaa sida idin muuqata daawadayaal halkan ka muuqda burbur xoogan iyadoo goobihii ugu badnaa ee khasaaraha ka dhashay ay ahaayeen hilaac UK iyo hotel makaal mukarama sidoo kale waxaa jirtay goob dumarka isku qurxiyaan oo halkan ku taalay balse ay ka badbaadeen gabdhihii ka shaqayn jiray laakiin ii sheegay maraan la sheekaystay inay baadigoobayaan cunug saqiir oo 7 bilood jira oo weli ay la'yihiin waa kuwan qaar ka mid a dadkii ku sugnaa halkan oon muuqalbahyaa la dhex qaadnay geerkaas sidaa u jeediin u yaallo waan ku dhex jirnay anagoo badan hadda bukiyeerka alxamdulilah shukri waa ka soo badbaaday intayna kale hal wiil oo 7 bilood jira ayaa nooga dhex maqan ilaa hadda nool iyo geeriya ahaayaba meesha waxay noqotay meel lamar ayaa noqotay magacayga waa cabdiruus khaliif xuseen waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan quality point annagoo jawi qurux badan ku jirno oo iska shaqaysanayna ayaa qadartaan iska timid ma aana ku talagelayn marka ay qadartaan imaanaysay ganacsigaygeena waa burburay waana ku shaqo beelnay marka saaka waxaan u nimid inaan aruursanno wixii noo haray oo qashinkii yaraaya noo haray iyo wixii nooga badbaaday qaraxaan saaki inaan aruursanno u nimid waana noo fududaatay inaan aruursanno sidaasaa wax u jiraan bismi illahi raxmaan raxiim ugu horeyn waxaan u tacsiyeynaynaa intii meeshaan ku dhimatay waxaan leynahay allah u naxariisto intii ku dhaawacantayna allaha bogsiiyo sidoo kale meeshaan waxaa ku baaba'ay hanti fara badan ayaa ku baaba'day waxaa waaye shacab badana meeshaan ganacsiyo kala dun kulahaa annaga naftirkan meeshaan waxaa noogu taalay 2 xarumood oo mid alhazar dental clinica iyo badbaado travel agency marka kulley meeshaan wax badana ku baaba'ay wax lasoo koobi karana ma aha bismillaah ugu horeyn magacayga waa cumar maxamed cusmaan cumar qarshey waxaan u tacsiyeynayaa walaalaheena meeshaan ku nafwaayay waxaan kaloo u tacsiyeynayaa walaalaheena meeshaan hantidoodii iyo naftoodii ku baaba'ay waxaan leeyahay samri iima allah ka siiyo intii ku geeriyootana kitaabkooda gacanta midig allah ka siiyo mas-uuliyadda weerarada qaraxyadan waxaa sheegtay al-shabaab muddo saacadaha oo ay wadadan xirneed loona diidayay inay shacabka ay maraan ayaa 48 saac kadib waxaa dib u soo laabatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha